كحنو بدا عص 24 تي في gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod engineer Faisal Cali Qurabe oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa inkastoo soo dhaweeyay istamarkaasina boogaadiyay go'aamadii ugu dambeeyay ay soo saareen guddida kootaga caabuqa corona ee Soomaaliland waxa uu hadana hoosta ka xariiqay inay jiraan dhaliilo ka dhashay go'aamadaasi waxaanu soo jeediyay gudoomiyaha Faisal Tolooyin oo diray xukuumadda gaar ahaan guddida kootaga caabuqa corona virus talaabada ay soo qaadeen maanta dhawayta ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada ahayd taba shaqo marka la qabto marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo waa laga gaashaantaa dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkeen wadnay ahayd karantiimada waa mid oo markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka ugu karantiimayba aynu sameynin waxaa soo baxdo kale dadka la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan kuraasay taabanayaan albaabkay taabanayaan baska hadda dad uu iyaga dhibo dadku u guriyaa magaalada inaga jeermiska fayras uu la socdaa baska waxaa kale soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaga 10 diyaaradood dambeeyada 10 flight dhowr boqol oo qof ay noqonayaan door boqol qof meel ku arko meelad galayno ma hayno oo ladki u horeeyay ee la saddexi falaydba dhibaata inagala kulantay intaa waxaa dheer haddaynu qaar insha allah laga heli meel qaar laga helo uma hayno meel gaar ah cusbitaal ama jeefino walaalkii saa imanka adduunka cusbitaal cusub baa la sameynayaa oo beeshan iska hore dali dhex geli kari maali waxaasoo dhan awood uma lihin awood uma lihin maanta inaan cusbitaal gaara samayno inaynu markay dadku 500 gaaraan aynu meel ku karantiimina ma helino way soo gaarayaan passengerkii marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba falaadkii u joojiyeen inaan falaadka imaaraadka Ethiopia Airlines aan totally hakino muddo ilaa 2 week ayaan ku talin lahaa taasaa inooga hawl yar gudoomiye Faisal Cali Qurabe ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan arday badan oo wax ka baran jiray dalka Ethiopia kuwaasoo uu sheegay in dib loogu soo celin doono Soomaaliland inta ay jiraan hakadkii la geliyay goobaha waxbarasho ee dalkaasi waxaana xukuumadda ugu baaqay inay qorshe ka yeelato sidii loo qaabili lahaa ardaydaasi iyo halka lagu baari doonaba arday badan oo reer Soomaaliland baa meesha ka dhigay jirtay amar baa la siiyay inay idama hayn karnay wixii ajnabiyo dhulkiina ku noqda ardayda qoreedo ilaa kumbe gaarsay kuna dheeraad ee noqonaysa laba arimood bay nagu baahan yihiin mid waa mid sidii horta loo facilitaa ganaha inay dalka ku soo noqdaan si loo abaabulo laha oo safaaradu waxa weeye inay organize kareyso wasaaradda kharajiga ay kala shaqeyso sidii loo keeni lahaa talabaada waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa loo baari lahaa inuu diyaar garoobo maadaama ay caddaatay Ethiopia in kiis badan laga helay isagu hadalkiisi wata waxa uu gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod uu sheegay inay Soomaaliland guud ahaan baanay aqoonin habka beesha caalamka loo weydiisto gargaarada caalamiga balse waxa uu xukuumadda iyo guddida kordhagga fayraska corona ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarada caalamku isku fidinayo aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa dhaqaale badan baa la bixinayaa qalab badan baa la bixinayaa inaga mushkiladayna haystaa reer Soomaali wax weeye ummadeena waxna uma hayno tabarta waan ognahay adduunka waxma weydiin naqaano waxa la waxna adduunka weydiisan karana oo kabaasi wax ku weydiisana malhin aqoonteedii bay naga maqan oo tamar kasta ilaaho dhibaateen haysa waa aqoon dar waxaan jecelaa in ay ku darsadaan magaalansa ay guddidu inay abiil u sameysaan adduunka in caawino lana soo gaarsiiyo qalabkii la soo gaarsiiyo wixii la iska ilaalinayay waxaan adduunka imaka soo saaray la ka hortagaa ina siiyo dawooyin kale inaga soo badiyo dee adduunka waxa inoo weydiiya adduunka inoo weydiiya weye taasna ugu dambeyntii gudoomiyuhu waxa uu ku baaqay uguna baaqay bulsho weynta reer Soomaaliland
إن قاتان تروين كي يقوام ضاي صوص هرم جد ذكر تجع أبو كورونا يسمع لنا وقدر إسماعيل محمد خضر دنبال يسمع لشبوتاوي وركم مقبهية علمك بدأ حستوان فورتوفي هرجيزة.